لا غير خلق الكيسو قليه اللعنة واحد يبقى تلا أنا جي مم وقته ووح لدق دق دونه هدي الله يداك المدى دق دق أبو سومالي جواد قرنا سامبي لا تاي ولا دق دق إنه تلا وحوي سومالي لاند أو بودة سعود يرو قابنين إذا خارجين ما فر إنن أو عروري أنت أي قول إسكو سو حدان يقول شيء تريدو دين أفريت موقف فيهين إن إذا هذا بريفزور كانوا حلكي كقاضي وح أنو أقبلي كرينو عديالي كري سماها واشر عدرو ولي بدن بيلي البي هيدا وحنا هذا الشر وحنا قبلني فلنيت قدومي حلا جم قاضو إن لا صوح رابع هيدا وأنت وحات ارتمايا أقانتي يو تشهلجي وحات ارتمايا مسوماسوقي يدول النمدي وحات ارتمايا دل شعالكي يو دن شعلايسي صدح ذي حسبيه ريتشري وصدح حسبيه هو جامنيان صدح إنه المعذاري سومال لنا استدار لكم موضي يلا كرو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خلقنا وباهين تابيجي ميريا وحا سيبل لارن ما تلوكو سودوي كرونكا إيجال إنترناشنال إيربورت إما قلت هرقيسة بروفيسر أحمد إسماعيل السمطر ومدو gaaban ku magnaa dalka dibadiisa halkaas oo ay taageerayaashiisa iyo xubnaha madaxda ah ee kala duwan ee uu leeyahay urur siyaasadeedkaasi oo ay ka maqan yihiin xubnihii xilka ka qaaday ee ku dhawaaqay inay kala noqdeen ama maamulshayubin ay ku sameeyeen oo ay sheegteen gudiyadii fulinta ee qaybaha kala duwan ee ururka hadaba qaybii halka ka hadlaya dhinaca dhaqanka waxa ka mid ahaa markaan soo qaadano Mr. Ciidle oo isagu ahaa chief aqalka gobolkaasi Gibiley gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Gibiley cagaaran waxaan ka mid ahaa hadaladiisii kuwan waxaan leenahay gudoomiye professor soo dhawow waxaan ku soo dhawaynaa dalkaagii iyo dadkaagii waa lagu tabay waxaan leenahay bulshada Raelas Raela waxaan leenahay Hilaac ma halaabin halkiisii uu taagan yahay gudoomiyuhuna waa gudoomiyihiisii Hilaacna waa halkeedii Hilaac in badan baa dadku ay aad iyo aad u walwalay muddo xogaa wiiga waxaan leenahay Raela Hilaac waa nooshay gudoomiyuhu waa noo yimid إمي كادير لبر ما شوف عمله بدونا أنت كارتك تينا وأنت مر خورب كذي صوتي أكبر حظي وعلى رجال عرور قادم مرة هنا هلا على ما قادين والكذي وحنو هلكن أنا جوا حقيقة جودة ورضا سياسة دا أحنا قفك الله بعدك وهذا اللي خرا أفك ورضا سياسة دا وحنو هلكن كسور دوين إن هجاميها يجودوميها ورضا سياسة دا كهلا ومدير كوبان دل كديبة دي سكو مغنا waxaan maleynayaa bilow bay ahayd imi inta halkan ee wadanka ka magnaa ee ku magnaa hawlo urur ku leeyahay oo dibadda uga soo shaqeynayay ee waxaan leenahay gudoomiye ku soo dhawow dalkaagi iyo shaqadaadii iyo hawshii aad ugu jirtay dalkan waxaan halkan uga mahadnaqaynaa markan Ilaahay u mahadnaqno mar koobaad kumanaanka kun ee qof ee halkan isugu yimid ee soo dhaweynaya maanta hoggaamiyahooda aqoonyahanka weyn ee reer Soomaaliland professor Ahmed Ismaaciil Samatar way ka rajaynayaan wixii ay 2012kii ku soo dhaweynayeen 2022kiina ay ugu dhiirigelinayaan inuu urur furto waxaan halkan kala hadlaynaa dadka aqoonyahanka dadka damiirka leh dadka Soomaaliland jecel dadka had iyo goor ka hadla siyaasadda ee jecel inay siyaasadda soo galaan laakiin dib uga taagan ee u yaqaan siyaasadda in dadka xun uu inay siyaasadda ku soo dhiiradaan waxaan u leenahay maanta aqoonyahan professor Ahmed Ismaaciil ka weyn oo soo gali lahaa ma jiro soo garab istaaga uu soo dhiiraday maanta waxa tartamaya aqoontii iyo jahligii waxa tartamaya musuqmaasuqii iyo dawladnimadii waxa tartamaya dal jacaylkii iyo dan jacaylaysigii marka waxaan u leenahay war maanta ayaynu 10 sanoodba marba waqti la haystaa maanta fursadii waxaanu haysanaa lagu dooran lahaa weelka ugu weyn ee siyaasadda Soomaaliland kaasi oo ah xisbi waxa jira doorashooyinkii xisbiyada iyo doorashooyinkii madaxweynaha in madaxweyne la doorto waxa ka muhiimsan in xisbi la doorto sababtoo ah xisbigu waxa weeye waa halka inoo soo doorta madaxweynaha isoo soo sharaxaya musharaxiintu waxay ka yimaadaan xisbiyada xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo meeyarada had iyo jeer dadku ay ka cawdaan
وحصو حلا انتاني برشادة هوريمان وحسبيادة بارلمان كمان تا حالة دي ساينوغن هاي انتاني ومد هوريمان وحصو حلا وكينا وحوين حسبيغا مركا حسبيغا مركا انو حسبي ونكسان دورانو مركا انو دورانو حسبيغا داد كينا قويان كا داد كينا دمير كلا داد كينا دولة نمدة چعال اقران ايا قوان تيدا iyo waa yar agnimada dalwal la markaan u doorano inay hoggaamiyaan xisaabtaas ee xisaab ku dhisan mabaadi'a aynu sameyno ayaynu helaynaa dal wanaagsan iyo dad wanaagsan ee hadalku ma badna waxaan soo dhaweynaynaa uu professorka waxaan leenahay markii hore ma mad fogaayne ku soo dhawow dalkaagi iyo ururkaagi oo mid ah iyo u dhamaan ururada siyaasadda oo kale ku soo dhawow halkii aad noogu jirtay daladii guud ee ururada siyaasadda 2022kii bishii September magaalada boorama hoteelka reis ururka hilaac wuxuu ku doortay gudoomiye ahmed ismaaciil samatar inuu noqdo gudoomiyaha ururka hilaac xeer ba ka dhigay oo siiyay tan ka soo kacay anigu ka xumaaday waxa weeye afar inan oo caruuri inta ay qol isku soo xidhaan iyagoo sheegay tiradoodu inay 14 qof yihiin inay yiraahdaan professorkan xilkii ka qaadnay wax aanu aqbali karayno cidiyeeli karaysa maaha waa sharci darro waliba dambiiliyaal bay ahayd wax laada shir waxaanu qabanay fulineed gudoomiye xil lagama qaado in la soo xiraabay ahayd ba waxaad moodaa Soomaaliland inay qabyaaladii xoogaysatay waxaad moodaa in wax allaaliye wixii shuruuc iyo nidaam ahaa laga baxay waxaad moodaa inay wax kastaaba noqdeen reer nin waliba uu dabada geliyay ardaa iyo koox yar uu soo ururiyay dhada reereebal baa nagu soo biiray sida markay tahay dalkii waxaad moodaa wuxuu ku soo ururay caylad qura iyo xaafad qura saddexdii xisbi ee hore jiray waa saddex xisbi oo ay hoggaaminayaan saddex nool maadeeri Soomaalilandna sidaa lagu moodayeelan karo xisbigii udub maxamed xaaj ibraahin ciqaal baa aasaasay daahir iyo la kaahin madaxweynuhu ku noqday gudoomiyaha uu ka ahaa laakiin aasaaskiisu halkaas u ka yimid in reer awdal 8 sano dalka ay hoggaaminayeen 14 sanana ay gudoomiye ka ahaayeen waxa maanta ka qiimo badan xusbi aasaaskiisa iyo ownershipkiisa iyo hindisihiisa shirweynihiisi wixiiba boorma lagu soo qabto halka laga soo bilaabay inuu xusbi qaran noqdo axmed ismaaciil sanbatarna waxaan leeyahay taasi aqoontaadii sharaftaadii jiritaanka soomaaliland literature-kaaga taariikheed qayb weyn bay ka galaysaa professor inaad hilaa xusbi ka dhigto maanta waxaan rajaynayaa safar kad maanta cigaalka ka soo degtay inuu ka duwanaado kii hore inaad arrintaa u gudado lagaala shaqeeyo lagula garab taagnaado anaguna aan mustaciidnahno maanta aynu halkan isugu nimidnay xalfadaasi lagu soo dhaweynayo professor axmed ismaaciil samatar oo ah hormoodka hilaac ahna indhaha Soomaaliland sida aan u aragno waxaan halkani aad iyo aad ugu mahadcelinayaa boqolaalka kun ee qof ee isugu yimiday ee rag leh ee dumar leh ee aqoonyahan leh ee jiif caaqil leh ayaan iyagana aad u hambalyeynayaa axmed ismaaciil sabatar waa hormoodka ururka hilaac waxaana weeyaan aqoonyahanka maanta ka saari kara marka loo eego dhibaatooyinka iyo culayska ku jirta Soomaaliland waxaan ku soo dhaweynaynaa oo maanta halkan madaarka ciyaal international u nimidnay soo dhaweynta axmed ismaaciil samata intaa kadib waxa isaguna halkaas ama goobtaasi ka hadlay professor axmed ismaaciil samata oo isagu sheegay in jamhuuriyadda Soomaaliland ay u baahan tahay in halka ay maanta taagan tahay kor loogu qaado hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa kuwan soo socda ee daawasho wanaagsan dadka ka soo shaqeeyay inaynu halkan airport-ka isku aragno oo dumarku ay ugu horeeyaan oo aad iyo aad ugu adkaysta cadceedda iyo dhibaatada ugu horeeya iyo dhalinyarada halkan joogta iyo odayaasha waxaan ka kala yimid meelo kala gooniya oon hargeysuun ahayn khaasatan anuu magaaladan ku dhashay ee Gabiley ka yimid aad iyo aad baan dhammaantiinba walaalayaal idinku mahadnaqayaa inaad halkan timaadeen hilaac dadka la wadaaga dalada siyaasadda oo walaalkay Xamse uu u yahay xogayaha guud iyagana inta halkan ka joogta iyo Xamsena aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa mustaqbalku taariikhdan uu ku xidhan yahay
ومستقبل مجري كروها دانا شلي جرين ما أنت مجري كريس يا ما أنت شلي بعد الشيء كل كتاريخ ذا يو وقت يقال الجوجو يو مستقبل خصوص على وسلسلة سكوح دموي يوم مركب وضد هذا الدار هذا كل مرة ينا حرف هذا بدم بيلات هاي قاركود إسكاي يريه ولا قط لابسن كرو قاركود وين لو جوك سدول إسكاي لاليو لكن مجرتو نلاش الدنيا دو هاي وين إسكاي صعدا ولا صعدا إسكاي صعدا مجرو إن وحقا جاي خلق الكيس وق عليه اللعنة واحد يبغى تلا أنا جي مم وقته ووح لدق دق دونا هدي الله يداك المدة دق دق أبو سمالي جوات قرنا سامبي لا تهاي ولا دق دق لكن هاوش تالا هلا عنا وطال ورضا كل السياسة دنا وطالا حزبية ده ترتمية يمك ما دحتين ما ده ترتمية وطالا دمان تين رئيس سومالي لاند كوي جوجا بدن يكوي اللي يعدي يسيل عجوجا يكوي جوجا عيلة فوين يو معاكو راهي يعني مقالوين كالي وطن كوبالا عدن بلي قبدلي مقالوين كالي بربرا وحي انو تالا وحاوي سومالي لاند او بودة سعود يروق عبانين إذا خارجين ما يمك. دقالة لو قد يسكر ما يع في ما لو قد يسكر ما يو سياسة دي بديت لو قد يسكر ما يو نبت قليا لو قد يسكر ما يو أديكوا غرغورين يا وين بودنو يا سرها ليب فروجين وين بودنو تاسع إنه تلا كبد وين العيار يا نوا بد بعد أنت يهرو سعود كأي وذ جيرك الصومالي لاند وحن كلا واشي كجا جابن المعنى لهين تاوي يهلا عتاسو كغيب قلي ururada talkaasay ka qayb gali taasaynu u wada heeganahay Soomaaliland halkan wanaagsan ay soo gaadhey in laga qaado meel ka sii macaan oo ka barwaaqaysan oo nabadgelyo ka sii weyn tahay in la geeyo marka waynu wada haydanaynaa inagoo wada soconaa shaqada waynu wada qabanaynaa.